Wariyahan aad Cali Guule oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta goobjoog oo shalay kooxo hubaysanay ay ka afduubteen isla magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay jirdil u geysteen wariyahaasi. Waxaana wariyaha markii ugu dambeysay laga soo helay maanta beer ku taalla degmada Afgooye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa inoo soo koobaya. Wariyahanad Cali Guuleed islamarkaana ka howlgalaya warbaahinta goobjooga, islamarkaana maalinimadii shalay dable aan heebtooda la garanayn ay ka afduubteen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa suurtagashay in ciidanka booliska iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay ku arkaan isagoo yeel mid ka mid ah beeraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay arkeen isagoo yeel mid ka mid ah beeraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay sheegeen in arrinkaasna ay baari doonaan, isla markaana ay baadigoobkooda ay ku jiraan dableydii falkaasi ka dambeysay. Saaka saacadu markii ay ahayd 12:00 iyo rubic agoonimo ayaa waxa ay soo xiriiray anigoo ah guddoomiye arrimaha bulshada degmada Afgooye, idaacadda la yidhaahdo goobjoog waa wada shaqaynaynay, wada shaqayn xooggan ay kala dhaxayso maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, wariye ka mid ah la yidhaahdo Maxamed Goobjoog la yidhaahdo ayaa ila soo xiriiray, iina sheegay in wariye ka mid ah wariyaasha goobjoog shalay la afduubtay, isla markaana uu la soo xiriiray asiga oo fakaday ka fakaday cadaawaddii afduubatay ka fakaday oo la soo xiriiray idaacadda guryahaas oo aan garanaynin isla markaas goobta uu ku sugan yahay aan garanaynin. Intaa marka uu soo gaarsiiyey kabacdi ayaa waxaan sameeyey baadidoon, eridii la iigu tilmaamay ayaan baadidoon ka sameeyey, waxaana ilaahay la kulmiyey in aan helo dad gacanta ku haya oo iyaguna baqaya meel degmada u jirta ilaa iyo 5 kilomitir degmada Afgooye u jirta. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dhammaantood waa u mahadcelinaynaa si wanaagsan ay usoo badbaadiyeen wariyahanad. Wariyahanad riboorkiisa waa la soconay shalay markii la qafaashay ilaa iyo hadda xaaladiisa waa la socon. Insha allahu saa waxaa rumayna annaga baaristiisa inaan xilan kacan nahay dadkii dhibkaa geystay. Waa la baaraya waana la heli doonaa amarta insha allah haddii ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Najax, isagoona sheegay in xil gooni ay iska saari doonaan sugidda amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u mahadceliyo baaxadda saxaafadda bulsho la idin sheegay indheheeda warbaahinta muddo fara badan ayaa wadanka ku soo hubeyseen martiina aad u soo runtii khatar usoo gelinayseen Soomaali heerka joogta maanta ma gaari lahayn haddii warbaahintu aysan qayb ka qaadan lahayn walaalkeena isagoo gudmudkii abaaraha bulshada Soomaaliyeed oo dhan saameynta ku yeelatay oo qalbeedkiisa ku jira ayaa cadow gacanta runtii ugu galay oo Soomaaliya oo dhan dan ka ahayn. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV Africa Cable, Johar.